saraakiisha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa hadal kulul isku weydaarsaday wadahadaladii ugu heerka sareeyay u dhaxeeyay maamulka Biden iyo Shiinaha kuwaas oo ka socda Alaska. Saraakiisha Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyay in dalalka kale ay kicinayaan oo ay ugu baaqayaan in Shiinaha la weeraro. Mareykanka ayaa dhankooda sheegay in Shiinuhu imaanshiyahooda ay uga gol lahaayeen istuusnimo. Xidhiidhka u dhaxeeya labadan dal ee awoodda badan ayaa ahaa muddooyinkii u dambeeyay mid aad u xun. Mareykanka ayaa ballan qaaday in kulanka ay Shiinaha kala hadli doonaan arrimaha ay ka mid tahay sida Beijing ula dhaqanto muslimiinta Uyghur ee gobolka Xinjiang. Wadahadallada labada dhinac ayaa dadka ka qayb galaya waxaa ka mid ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Biden Jack Sullivan. Dhanka Shiinaha waxaa hadallada uga qayb galaya sarkaalka ugu sarreeya Shiinaha u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda Yan Xinchi iyo wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi. Saraakiisha Mareykanku waxay sheegeen in aanay doonayn iska horimaad dhexmara Shiinaha iyo Mareykanka. Kahor intaanay wadahadalladu furmin, Master Blinken ayaa sheegay in si qoto dheer loogu wada xaajoon doono tallaabooyinka Shiinaha ay ku wajahan Xinjiang, Hong Kong, Taiwan iyo weerarada internetka ee ka dhanka Mareykanka. Dhammaan tallaabooyinka waxay halis ku yihiin shuruucda kala dambeynta iyo xasiloonida caalamka, ayuu intaasi ku daray. Mastariyana uu jawaabaya ayaa ku eedeeyay Mareykanka in iyagoo isticmaalaya awooddooda militari iyo midda dhaqaale ee sarreysa ay cadaadinayaan dalalka kale. Waxay si xun u isticmaalayaan waxay ugu yeedhaan ammaanka qaranka si ay u carqaladeeyaan isweydaarsiga dhanka ganacsiga, waxayna dalalka qaar ugu baaqayaan Shiinaha la weeraro, ayuu yidhi Mastariyan.